مسؤوليه حسبك معارضك اي وداني اي قبلك توقدر ايام ما تحرق كتري حفيس عصب حسبك معارضك اي وداني كفرتي حافظها علي حسين شعبك قصبك اي حمرتي مقالده برعو مناسبه الكوبر لو سمي حريك كترك حفيسداسي اي تاغرياش كسغنا حفيسداسي اي شاغان اني عود يعودبا لبربر تاغين حسبك معارضك اي وداني وحانا هادلودي كميدها فيسكن كلو سو دويرينا ان كرنمه يا كرتيده كفرهي aan doonayno iyaguna ina xariga nooga jaraan mahad celina sida sharafta la isu soo abaabsheen iyo sida xafiisyadeena noogu doqdeen anaguna waxaan idinka balan qaadayna sida aad noo garab istaagteen aanu ilaayo dhamaad ilaayo bilowskiin garab istaagno dhawaynaya xisbiga maanta xariga aan doonayno inoo looga jaro xafiiskan soo dhawaynaya xisbiga anagu aanu furanay anagu aanu sababilay oo madaxda nooga jarayaan xisbiga aan ku soo dhawaynaa maanta madaxda nabad weyn aan soo booqatay madaxda sharafta leh aan ku soo dhawaynaa maanta xaafada cali xuseen oo ay tiraba xafiis anaga ay maanta nooga furayeen anagu qalabaysanay ilaa qalabkooda anagu aanu dhiganay maanta oo maanta xariga looga jaraayo markaa waxa weeyaan dadku waxa uu raacayaa isbeddelka cusub wixii aqoon leh iyo wixii haddii aan la idmayo waa laga soo guuray gurigaa hore ummaddu waxay u socotaa xusbi wadani geesta kale waxaa ka hadlay xariikka jarkaasi xogayaa kaambeynka xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha kaambeynka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xildhibaan Kaysa Cabdi Raag oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxaan hadalladoodii ka mid ahaa qasha xisbiga wadani ee xaafada Cali Xuseen ee sida qiimaha iyo qaayaha la isu abaabulay maskaxdooda maalkooda iyo kartideeda isugu geeyay inay xisbiga isla barbar taagaan nugu yeedhay inay nugu casuumay maanta inay halka kan aanu xarkaha uga jarno xafiisyadan faraha badan ee xaafada Cali Xuseen ka furteen waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin xisbiga dee wax weeyaan waa xisbi isbeddel doona waa xisbi ka turjumaya bulshada baahideeda ka turjumaya aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad iyo aad baan idinku soo dhaweyn idinku hambalyeynaynaa aad iyo aad baan anana xisbiga idinku soo dhaweynaynaa taageerayaasha xisbiga wadani ee xaafada Cali Xuseen waa intii aanu arkayna dadka ugu shucuurta wanaagsan ugu abaabul wanaagsan aad iyo aad baa mahadsantii ballankeena ayaa ahaa inaanu ka raadin taageerada wadani ballankeena waa rumaysan sida maanta aynu u urursanahay isugu duubanahay codkeenu nahay isugu duubnaada insha Allah taala wax badan baa qoladii hore laga tabanayay waxaynu ku rajaynaynaa xisbigan uu noqdo xisbigii tabashada biya xisbigii dadka midaya xisbigii qabyaalada saara inuu noqdo ayaynu ilaahay ka rajaynaynaa sidaas aynu isku ognahay aniga xildhibaankiisa Cabdi Raage waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gurigii afraad oo anigu aan ku wareejinayo xisbiga ayaa gurigaas oo qalbkiisa u dhan yahay waxaan leeyahay igala wareega furiisi waka waa gurigii afraad waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha kaambeyga xisbiga Yaasir Cabdullaahi ka Television ka Caalamiga Star TV magaalada